بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. عبد الرحمن عبد الله علمي ومعلم كم إذا معلمين تكون القبل كتقدر een waxa uu ardayda u baraa qaab ka duwan qaabka ay macallimiinta ku dhaqan gobolka Togdheer ama Soomaaliland guud ahaanteed ay wax u baraan een waxyaalaha ajeebka ee warbixintan aad ku arki doontaan waxa kamid ah een ardayda loo baraya la barayo wax ma aha arday halkan fadhiya waa arday daafaha dunida joogta een sidoo kale ardaydaasi iyo balqaabka wax ugu dhigo ayaan wax ka weydiin doonaa een ku soo dhawow een macallin bal adoo faahfaahin dheeraad ka bixinaya alxamdulillah rabbil caalamiin baan ku soo dhawaynayaa maxamed iyo een tv-ga een badcas 24 een ugu horeyn horta qaabkan aan wax u dhigno waa qaab ay dadku aad iyo aad u xiiseeyeen siiba waxa xiiseeyay hadda een dadkan aan u dhigno qurbaha ee daafaha caalamka kala nool een caruurtii horta een yurub day wad ogtahay dhulka een dhulka reer galbeedka waxaa ka jira dhib badan baa ka jira waalidkii caruurta kala haysta daraaddeed waxaanu doonnay inaanu sameyno qaab aanu dadka cilmiga iyo magaranaysa aqoonta da ilaahayna siiyey qaab aan uga faa'iideyno marka alxamdulillah horta ilaahay baa noo fudaydiyey qaabka aanu wax ugu dhignay waxa weeyaan brogaraamkan la skype-ka oo maqal iyo muuqaal ah ayaan ugu dhignaa dadkan aan waxbaraynaana waxbarashadaanu barayno aad iyo aad bay ugu cajabeen marka kulleyda macallimiin badanna waan ku dhignaa saa sheegtay macallin cabdiraxmaan ardayda sheegtay ma aha arday dalka jooga waa arday daafaha dunida jooga fikradda asliyan markii ugu horreysay qaab noocee ah ayay ku timid sise idinku suura gashaa tusaale ahaan kale higaadoo kale waxyaalaha qoraalka oo kale qaab noocee ah ayaad markaasi aad ardayda ugu dhigtaan maxamed horta waxay nagu hirgashay horta marka hore ilaahay baa fudaydiyey qaabkii malcaamadeed waxyaabihii looga baahnaa oo dhanna waanu la imanay marka higaada oo tusaale ahaan oo kale higaada waa qof kaa fog buugii qalin ugu dhigi kari maysid laakiin waxaa la sameynaya kombyuutarka qayb ka mid ah ayay higaada ku jirtaa qofkii waa loo sheergaraynayaa higaadii waa loo sheergaraynayaa sheergaryntaasna waxay ka dhigan tahay qofka kombyuutarka kale hor yaalla ayaad higaadii kombyuutarkan kugu jirtay ayaad intaad u sheergarayso ayaa hortiisa higaada kusoo sawirmaysaa marka qofku wuxuu adeegsanayaa buuggii iyo qalinkiisa higaada halkaa uga muuqatana wuu qorayaa qur-aankana waxaan ugu dhignaa dee macallinkii hadduu halkaa soo fadhiyo ardaygiina soo fadhiyo halkaa iska arkaan wuu kaa daba akhriyayaa meeshu khaldo waad u sheegaysa waxda halkaa sax waa qofku dhinac fadhiya ayuu ka dhigaya maxamedow sida qofkan wax loogu dhigayo waxbarashadaas ardaydu markii hore waalidiintu iskuulladay keeni jireen dabagal bay ku samayn jireen maadaama malcaadantay mid aan qofkii la dabagelin gurigiisa isagoo jooga wax lagu baraya halkaa waalidiintusay markaasi u maamulaan jadwalkooda waxbarasho maadaama guriga loogu dhex dhigayo horta ardayda laba qaybsamaano arday waalidkood baa soo dhinac fadhiista dabeetana sidii aad ugu dhigaysay iyo halka khalda iyo halkaad u marinayso iyo waxba waalidkaa la socdo macalin halkaa ugu soo celi bay ku odhan karaan macalin halkaa ka sax arday waalidkood baa dhinac fadhiya ardayna waa arday kale oo aan laga yaaba aanu waalidkood la joogin oo laga yaaba inuu shaqaba ku maqan yahay markaa wuxuu odhanayaa macallinku markuu xilligaa saacaddu tahay ayuu kuu soo gelayaa waa inaad skype-ka furtaa casharkii ka baxdaa casharkii aada qorataa saas isku abaabulayaan waayahay cabdiraxmaan wuxuuna siiyey xog dheeraad ah bal iminkana waxaan eegi doonaa inagoo gudageli doonaa ardayda joogta wadamada kala duwan ee wax ka barata malcaamadan inaan gudaha usii gala insha allahu tacaala waxna ka weydiino bal qeybo ka mida wixii la barayn iyagoo soo bandhigaya markaasi aanu wax ka weydiin doono daawadayaal waxaan hadda si toosa wareysanaa arday ka mida ardayda madarasadan oo jooga wadamada kala duwan ee caalamka sucaad macalin xuseen waa waalid kamid a ardayda wax ka bartaa sucaad marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka badacas magaalada burco qaab noocee ah bay wax ugu bartaan maadaama aad joogto waddan kale se ardaydu maxaa isbedelay ku yimid intay malcaamada dhiganayeen walaahi caruurta
يهي إن إلا يهذا مركا إن بالقاب نوعيه ما دام معلن كي كفوق يهي إن قاب نوعيه يا وين وإلى لسا ما دام ده سوشيال ميديا ليبتي سنة اللي يهي فائدة دي سنة اللي يهي قاب نوعيه يا درد هذا وإلى لسا بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله تبارك الله أرجو حان تقرأ الوضع بدل لنا مقولة ما تصعد بارا هولن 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 صح مركة تسجن وحان تقرأ يمكنه أبقى لبطان سدح بلوضة صح ما شاء الله أهدبار مرتعي هذه أهدبار مرتعي وأنا لبا هاي هاي إن قبض تلبر القرآن الكريم ما شاء الله تبارك الله أهدبار محمد سعيد قاحنوب تلفشن كعالمي قبض عص مقالة برعو